daawadayaal kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saar kumbeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay warka galabnimo calansida media ayaa daawanaysaan war deg deg ah goor dhaweyd ayaa waxaa la soo warinayaa in laga kaxaystay sheikh shariif sheikh axmed ciidamadii ilaalada u ahaa iyo qaar ka mid ah tignikadiisii ayaa warbixintan nagu soo gaartay si kastaba ahaatee wararkii ugu dambeeyey ayaa helayna warar hoos oo aan helayno ayaa sheegayeen qaar ka mid ah ciidamada ilaalada u ahaa madaxweynihii hore ee soomaaliya sheikh shariif sheikh axmed laga kaxaystay islamarkaasina la sheegay qaarkood in la xiri ciidamadii qaar kalena lagu celiyo furumihii ilo xog ogaal ayaa inoo sheegaya amar ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka sheikh shariif sheikh axmed looga kaxaystay laba gaari oo ciidan saaran yihiin kuwaasoo qaarkood la xiray halka kuwo kalena dib loogu celiyey taliskoodii islamarkaasina wararkii ugu dambeeyey ayaa soo baxaya lama soo sheegin wax tallaabaha oo ilaa iyo hadda uu qaaday madaxweynihii hore ee soomaaliya sheikh shariif sheikh axmed oo maalmihii u dambeeyey cadaadis xooggan kala kulmayay dowladda federaalk soomaaliya gaar ahaan in ciidamada ilaalada u ah ama ciidamada leexsan laga uu soo dhiibo si kastaba ha ahaatee arrintaasi ayaa khilaaf xooggan dhalisay islamarkaasina dowladda federaalk soomaaliya ayay ku cadaadinaysaa madaxdii hore inay bilaa ilaalo dhigto islamarkaasina bishii lasoo dhaafay ayay ahayd mar lasoo weeraray gurigiisa ama ilaalo xooggan halkaasi ciidamo xooggan oo harmacadka ay hareeyeen halkaasina maalintii ka dambeysay soo gaareen ciidamo daabacsan sheikh shariif sheikh axmed dowladda dhowaan ayaa gaari boolis oo ciidamada saaran yihiin ay rasaas ku fureen difaaca hore ee laga gala guriga sheikh shariif sheikh axmed uu ka degan yahay magaalada muqdisho taas oo muran badan dhalisay islamarkaasina mucaaradkii aada ugu wada hadleen iyo dowladda federaalk soomaaliya oo qaarkood aa beeniyeen sida wasiirka arrimaha amniga uu beeniyey sidoo kale waxaa arrintaasi ka hadlay xisbiga madasha qaran sheegay in halkaasi xabad lagu soo riday difaaca hore ee laga galo dowladda farmaajo ayaa fara kulub ku hayso madaxweynayaashii hore sida xasan sheikh maxamuud iyo sheikh shariif sheikh axmed oo hadda ka hor garoonka diyaaradaha lagu celiyey xilli ay kusii jeedeen kismaayo iyo beledweyne meeshaasi ayay xiisadda ka quruntay si kastaba ha ahaatee tani markaasi wixii ka dambeeyay dowladda federaalk soomaaliya ayaa sii xoogaystay khilaafkoodii waa labada madaxweynihii hore oo mudan in si weyn loo sharfay islamarkaasina ciidamo gooni ah oo dowladda federaalk soomaaliya ay ilaaliyaan sikastaba ahaatee arrintani ayaa iminka waxaa ka dhala kara cawaaqib xumo ayaa la leeyahay ilaa iminka xisbiga madasha qaran ayaa ku howlan sidii warsaxaafadeed usoo saari lahaayeen arrintani iminka uu ku dhaqaaqay filla soomaaliya islamarkaasina taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliya loo soo adeegsaday dhinaca kale baarlamaanka koonfur galbeed oo ansixiyey sharciga miisaaniyadda 2020 waa baarlamaanka cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga miisaaniyadda 2020 oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda koonfur galbeed koramka maanta wuxuu ahaa 87 mudane waxaana cod gacantaag ah oo ay u ansixiyeen 84 mudane ee ku ansixiyeen sharciga miisaaniyadda hal mudane ayaa diiday hal kalena waa uu ka aamusay hal mudane oo kale aanay la ogeyn mowqifkiisa ayaa lasoo gutabiyey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya dr cali saciid fiqi ayaa ku dhawaaqay natiijada maanta halkaas ka dhalatay inta aan la ansixin ka hor sharciga miisaaniyadda waxaa jiray qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka oo su-aalooyinka keenay sharciga miisaaniyadda mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda wasiirka wasaaradda maaliyadda ee koonfur galbeed ee soomaaliya axmed maxamed xuseen ayaa ka jawaabay su-aalaha laga keenay sharciga oo ay soo gudbiyeen wasaaraddiisa golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa khamiistii lasoo dhaafay soo ansixiyey sharcigani miisaaniyadda iyadoo maanta ay basgareeyeen golaha wakiilada dowlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya ilaa iminka lama sheegin cadada lacagtaasi ay ku ansixiyeen si kastaba ahaatee wararkayna xiga ayaa kusoo tabin doonaa cadada lacagtaasi ay ansixiyeen 2020 miisaaniyadda maamulka koonfur galbeed dhinaca kale ra-iisul wasaare khayr oo xil u magacaabay cabduqaadir shiikhuna maye oo laga reebay inuu u tartamo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka koonfur galbeed islamarkaasina guri xabis la geliyey ayaa iminka waxaa lagu farxad looga dhigay in xil weyn loo magacaabay ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayr ayaa gudoomiyihii hore ee baarlamaanka koonfur galbeed cabduqaadir shariif shiikhuna maye u magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha soomaaliya taas oo lagu qancinayo maadaama laga reebay inuu u tartamo xilkii gudoomiyaha maamulkaasi degreeto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka oo nuqul ka mid ahi lasoo gaarsiiyey warbaahinta ayaa lagu magacaabay cabduqaadir shariif shiikhuna maye toddobaadyadii dhowaa uu ismarin waa ka dhex taagnaa isaga iyo xukuumadda federaalk soomaaliya wuxuu bedelay daahir cabdi cabdulaahi dr go oo horay u hayay xilkaasi wasiiru dowlaha warar ay warbaahinta heshay ayaa sheegaya in cabduqaadir shiikhuna maye xilka lagu qanciyey kadib markii ay shaqayn weysay xabsi guri uu ku ahaa magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay ee lagu qasbay inuu halkaasi isku soo sharaxin xilkii gudoomiyenimadii
guddoomiyaha ayaa horey loogu sheegay in la fasixi doono markii uu xilka ku wareejiyo guddoomiyaha la doortay ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, Danjire Cali Saciid Fiqi, oo dowladda ay wadatay. Dowladda ayaa doonaysa inuu si sharaf leh xilka ugu wareejiyo Danjire Fiqi, isla markaasina uusan ka hadlin oo loo diiday baarlamaanka cusub. Hase yeeshee, markii uu ku adkaystay ayaa laga waramay in xilka wasiiru dowlaha lagu qanciyey, isla markaasina iminka ku qanacsan yahay. Cabdiqaadir Sheekhuna Maye, oo guddoomiyihii ugu horreeyey ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, ayaa ahaa shaqhsigii ugu saameynta badnaa ee dowladda Soomaaliya ka taageeray in meesha laga saaro Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo in lasoo qabto Sheikh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo ilaa iminka xabsi guri ku jiro, ayaa la yidhi. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa abaal ahaan u siisay wasiiru dowlaha ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir. Dhinaca kale, khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay dani iyo karaash iyo kulan lagu kala kacay ayaa waxa uu ku socdaa Garowe. Wararka laga helaya madaxtooyada Puntland ayaa sheegaya in uu soo ifbaxay khilaaf u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Garaash, kaasi oo ku salaysan isku shaandhaynta la doonaya in lagu sameeyo golaha xukuumadooda. Ilo wareedyo kasoo waramay halkaasi ayaa shaacinaya in magacyadooda ayaa wargeyska Puntland Post oo xogtaani helay uu sheegay in khilaafka Dani iyo Karaash uu si gaar ah u quseeyo magacaabista wasiirada ka imaanaya gobolka Sool, kuwaas oo madaxweyne ku-xigeenka doonayo in lagu tixgeliyo talada uu ka bixiyo magacaabistooda. Mudane Axmed Garaash ayaa doonaya in shaqsiyaadka laga soo magacaabayo gobolka Sool ay ku yimaadaan talabixinta, isla markaasina gobolkaasi uu doorkan saami ah ku leh wasaarado muhiim u ah oo ka miisaan weyn kuwa ay haatan hayaan wasiirka gobolka matala, ayaa yidhi. Xogtu waxay intaasi ku dareysaa in kulan ay yeesheen labada dhinac lagu kala dhaqaaqay kadib markii madaxweyne Dani uu ku kacanseeray ama ka cagajiiday dalabka uga yimid madaxweyne ku-xigeenkiisa oo ka codsaday in wasaaradda arrimaha gudaha dib loogu celiyo saamiga gobolka Sool. Wasaaradda waxaa xilligii Cabdiweli Gaas hayay Cabdullaahi Cali Xirsi Timacade oo kasoo jeeda gobolka Sool, balse waxaa haatan haya Maxamed Cabdiraxmaan Dabanacad oo kasoo jeeda gobolka Mudug. Sidoo kale, labada dhinac ayaa isku maandhaafay shakhsiyaadka loo doonaya in laga soo magacaabo gobollada Sool iyo Cayn, waxaana mid kasta uu ku adkaysanayaa go'aankiisa, taas oo dib u dhac ku keentay isku shaandhayntii madaxweynuhu uu ku sameyn lahaa golihiisa xukuumadda ee wasiirada. Isku shaandhayntan oo la filayay in ay soo baxdo saacadaha soo socda ayaa la sheegay in ay muddo kooban dib u dhacday, inkastoo aan la ogeyn goorta ay noqon doonto arrintani. Si kastaba ha ahaatee, wargeyska Puntland Post ayaa kusoo waramaya in halkaasi khilaaf xooggan uu ka taagan yahay, isla markaasina arrintaasi dib loo dhigay. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Geelle Xaaf ayaa muddo kadib maanta dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareed ee caasimadda Galmudug, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey madaxda Galmudug ee qaybaha kala duwan ee bulshada oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Madaxweyne Xaaf oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maanta tahay maalin weyn oo qiimo badan ugu fadhisa reer Galmudug, waxa uuna sheegay in khilaafka iyo kala tagga uu yahay fidno loona baahan yahay in laga gudbo, isla markaasina ummadda reer Galmudug ay wada xalliyaan. Waxa uu sheegay madaxweynihii hore ee Galmudug in uu tanaasulay danta iyo helitaanka Galmudug loo dhan yahay, waxa uuna ugu baaqay madaxda Galmudug iyo shacabka in ay ka wada shaqeeyaan horumarka Galmudug iyo danaheeda gaarka ah, ayuu yidhi. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sidoo kale sheegay in uu ku sii sugnaan doono magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug, kana shaqeyn doono horumarka iyo danta maamulka Galmudug, ayuu sheegay. Shacabka Galmudug ayaana aad ugu farxay una soo dhaweeyey tanaasulka madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf oo diidanaa doorashadii uu kasoo baxay madaxweyne qoorqoor kuna adkaysanayay in uu yahay madaxweynaha saxda ah ee Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, tan ayaa waxa ay daaqadda ka tuureysaa madaxweyne Xaaf in uu iminka u tanaasulay halkii hore uu diidi jiray. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay u arkaan madaxweyne qoorqoor iyo xildhibaanada Mahadsanaad iyo Faqi inay halkaasi kaalin weyn ka geysteen, maadaama ninkii kasoo horjeeda Galmudug ay si weyn ugu soo horjeeday iminka soo xirageliyeen. Si kastaba ha ahaatee, reer Galmudug ayaa waxaa iminka u furmay weji cusub, isla markaasina la doonaya inay la tartamaan maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira.